ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan guutada saddexaad qaybta 72aad ayaa howlgal loo qorsheysan oo ka dhanaa Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaanada kala amareeray Mukaydheere, Shanlow, Yaqle iyo dhagaxu ka wada tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo uu hoggaaminayay General Saalax oo ahaa banduulaha qaybta 72aad ee ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale banduulaha uu la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in deegaanka ku dhow dhow degmada Balcad ay kala wareegeen Al-Shabaab isla markaana ay dileen 82 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Abanduulaha qaybta 72aad ee General Saalax oo la hadlayay dadka deegaanadii lala wareegay ayaa waxa uu sheegay in diyaar ay yihiin inay kala shaqeeyaan dadka shacabka sugidda amniga deegaanadaasi. Maanta waxaan ka soo howlgalnay meesha la yiraahdo Balcad, dhinaca kaleentana waxaa ka howlgalay isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliya danab oo ay kaashanayeen ciidan macawisley oo deegaankaasi ka tirsan Xawaaley, annagana sidoo kale inta ciidan macawisley ah nala socday oo deegaankaasi u dhashay. Ilaahay annaga waxba naguma yeelin, wax dhibaato ina ma dhixin, aad iyo aadan u nabad qadnaa. Dhimasho iyo dhaawac midkoodna ma laha. Ilaa 82 waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo nimankii nabadiidka ay, waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo Shanlow oo meydkooda uu yaalaa. Halkaas marka guul aad iyo aad u weyn waa la soo koobi karnaa laga gaaray. Wax badan ay wubiga jiinkiisa iyo dhulkan ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalkaasna si joogto u soconaa, muxuu ahaa ma la joojin doono oo si joogto u soconaa ilaa laga nadiifiyo ummadan dhibaatada ay ku hayaan laga dulqaado. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.